saacadda qiyaamada soo socoto quraanka ka warramo la yiri dhulkoo dhan baa gariiri oo malaa'ig baa ilaahay soo saari doonaa israfiil suurto afuufaya makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan dhammaan way wada dhiman way wada argagaxayaan waa maalinta tii ilmaha naaska nuujinaysay ilmaheega maaratane way tuuri doontaa way halmaami doontaa dadka ayaa wada dhacdhacaya baa ilaahay yidhi waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin sida kuwa sakhraansan ay la dhacdhacaan bay la dhacdhacayaan sakrad maaha waxay la dhacdhacayaan baa ilaahay yidhi cadaabka ilaahay baa daran baa layleeyahay cadaabka ilaahay baa daran maalinkaas fa kayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba assamaau munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula ilaahay baa yidhi fa kayfa laa tattaquun war miyaanad ka baqaynin baa laleeyahay miyaanad inuu ka cabsanaynin haddii ilaahay nicmadiisa maanta adduunka dusheeda haddaad ilaahay aad inkirtaan jiritaanka ilaahay haddaad inkirtaan oo sharciga ilaahay inaad qaadataanna aad iska diidaan oo ilaahay inaad u hoggaansanaataanna aad iska diidaan miyaanad ka sii baqayn baa ilaahayna leeyahay maalin baa soo socota ilmaha yaraanta ku dhintee ku sakiiray banka qiyaama markuu soo baxa timihiisii madoobaba caddaan isku bedeli doone asamaau munfatirun bihi samadaad dildilaacaysa wayowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira ilaahay baa le wayowma wadkur xusba nebiga lagu yidhi maalin baa soo socota samadu ay dildilaaci doonto iyada ood u jeedayd samadu soo googu'i doontaa wanuzila almalaa'ikatu tanziila malaa'igtana waa la soo dejin doonaa dejin aan horay oo kale aan adduunyada loogu soo dejin baa maalinkaa malaa'igta loo soo dejinayaa samada koowaad malaa'igta ku nool waa la soo dhaadhicin doonaa wa jaa'a rabbuka waalmalaku saffan saffa waxaa la sheegay jibriil calayhi salaam in isagana banka qiyaama la joojin doono malaa'igta ilaahay abuuray ee iyaku dembiba aanan soo gelinee macsuumiinta ahaa ee ilaahay aanan caasiyaynin ee nuuraaniyiinta ahaabaa banka qiyaama la keeni doonaa waxaa loo soo joojin doonaa ma aragtaane waa xisaab weeyaan allahu akbar almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan mulkiga maalinka ilaaha raxmaanka iska leh boqortooyada dhabta allaha raxmaanka iska leh oo adduunkan muuna isagu boqor ahayn wuu yahay laakiin bani aadan xaariya kaadilaa boqortooyo sheeganaya maanta adduunka korkeeda bani aadan baa ila annakaa wax samayna annakaa wax aragna annakaa wax maqalla bay leeyihiin ilaahay caza wa jalla way halmaameen oo way iloobeen walaakiin maalinkaas waa maalinkee waa maalinka ilaahay u oran doona liman ilmulku alyowm mulkiga maanta ayaa iska leh mar labaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh haddana mar saddexaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh cid ilaahay u jawaabaysa ma jirta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay keligii isagaas ku jawaabiya odhan doona lilaahi alwaaxidi alqahaar mulkiga iyo boqortooyada maanta waxaa iska leh lilaah ilaahay keligii isagaa iska leh allaha waaxidkee keliga alqahaar waxaysan addoommihiisu aysan doonaynin ka ku qahray ee ku qasbay allahaasaa mulkiga maalintaa iska leh wayowma yacaddu adaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arrasuuli sabiila waa maalintee waa maalinta daalimku farta intuu dhexda ka qaniino ku calaacali doono odhan doono way waan hoogay waana khasaareen maan dariiqii nebi maxamed dariiqaan ka soo yeesha buu odhan doonaa halkaasuu ku calaacali doonaa qofku calaacalka halkaasi ma soconayo maanta intaad nooshaah la rabaa inaad calaacashid nadaamaddu maantay wax kuu tari tiiraanyadu maantay wax kuu tari cabsida alla laga cabsadaata maanta ku anfacaysa banka qiyaama dadka oo dhan way wada cabsoonayaan laakiin cabsida banka qiyaama dadka kusoo la soo darsi doontaa ma anfacaysa intooda badan waayo cabsidii adduunka ilaahay lagaga soo cabsaday unba aakhira wax kuu tariya ogow cabsidii ilaahay adduunka dusheedaad kaga soo cabsootay unba aakhira ku anfici intay dooni cabsidaasi ha leekaato banka qiyaamaa la iman dadku markay banka qiyaama yimaadaan waa wada muuminiin muuqiniin muuminiin fircoon baa iman iimaankiisu waa boqolkii boqol abuu jahal baa iman iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa boqolkii boqol waxli wixii mujrimiin adduunka soo mara iyo faraacina banka qiyaama markay yimaadaan waa wada muuminiin ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood wa khashacat alaswaatu liraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa ilaahay yidhi
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما مالك قيامها وحلي وحي أدونك كبرك بنايودن وجه مدى حساسه وقنوذين ايان عندها كورو قادي كريم ايان مالي أبحسان ايان مجرتو وحيكو على عليان محا نبي قدريق يسوس ومريواي دين تي اللي يقول يري يمان راعب وغفل بولي يمان راعب إلى الله نباتي إن لسو درستو أرقاقي حمينو قوصاني مينو قايلانا كود دفاني مين دعوين كاس أمبرانا إن دعوين كاس إن لله إن لله وإنا إليه راجعون إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مصمى دعوين كابي النبي محمد أيو إن برو صحابتي سأوبر جري إنك أنا مركي دباتي إن لسو درستو وإنا ندانو إن لله وإنا إليه راجعون المهي يا ربا كصغيري كصوقات المهي با صغيري ملائكتي المها الروح ذا كصوقبتي ولحي أوي راي وكوي رادا قبضتم ولد عبدي أضون كيغا المهي سيما صوقبتين مرقاس إليه إنها قبضتم ثمرة فؤاده مريه قلبك ويان المهي روح ذي مريه سيما كصوقبتين هاوا كصوقبني أضون كي مركا محوي ربا إلهي لي أضون كي هو يدي محيتني المهنا به محوي لمرك المهي أتكسو قبتين مركاس الملائكة ورنا يان ده إله وحق عجاء أصو نقدينه والدك محوي الحمد لله على كل حال إنا لله وإنا إليه راجعون أيوري مركاس إله ورنا يا ابن لعبد بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد أدون كي جاس المهي سمرك أتكسو قبتين دعاء آخر استي أقل جنة وقد سبا إله إليه حي أقل كواحد أقول ما قدرت أنا أقل كم هذنقة أقول ما قدرة أقل كم هذنقة بركة إلهي تبارك وتعالى إنك إلهي أبهن برواق هذا حدان هلنا إلهي أن أم هذنقنا دبات هذين لسه درستنا وين نقولنا ضد إلهي أت كيسنا يا دبات هذا الصبر يا أت كيسنا يا وايو مالنتو مد دائم يصير مالنتو حبين باكوحيكا dibaatadan dheef ba daba socota barwaaqada abaar ba daba socota dhalashadana dhimashada ayaa ku xigta faqrigana gina ayaa daba socota binaadanka mar way farxaan mar way murugoodaan sida todobaad maalmood maalin walba magac gooni ay u leedahay ayaa qofka binaadanka dhowrkii sanaba xaalad ba qofka binaadanka la soo darsaysa siiradii saxaabada iyo saxaabiyadka aad akhrisato waxaad garanaysaa marka xaalad walba saxaabadu sidee ugaaga baxeen ayaad markaas sirada saxaabada laga helaa bisharo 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 hadii safar loo gal jiray barashada quraanka hadda waxaad ku baranaysaa quraanka iyo culuumta shariicada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga online-ka ee barashada quraanka kariimka iyo shariicada islaamka duruusta oo sida taxanaha u dhigo waxa kamida barashada quraanka kariimka ah iyo higada culuumta shariicada islaamka tarbiyada awlada iyo luqada carabiga هذا باس خورست واي سعطا هلان هرو قاد وحي فافاهينا كلا حليد نبراد شاشة دكاقة مطلع هموغاني دوكسيقة أغلان كبرشاد القرآن كريمكا يعلوم تشريعات إدار الهجرة